inaan loo sinayn baahinta wararka dadka mas-uuliyiinta inay isu sinayn. Isbuucan inta cabashadu ay soo bilaabatay, waa run in TV-ga laga soo siidaynay ama social media-sa ahaato ama TV-ga ahaatee xildhibaano badan oon awal laga arki jirin laga arkaa isbuucan way jirtaa. Laakiin muddadii sanadaheed oon soo dhaafnay, TV-gu wuxuu ahaa mid iyo idaacadda labadaba mid hal dhinac u janjeerta. Dalkuna wuxuu rabaa inuu galo doorasho. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa warbaahintii inay noqonayso mid u siman axsaabta oo si siman u baahinaysa ololaha doorashooyinka? Taas waa middaas. Midda labaad, saan ognahay shaqaalaha wariyaasha ka shaqeeya TV-ga dowladda waxay la mid yihiin askarta dowladda oo dagaal ku jirtay la mid yihiin. Waxay si toosa ay 24 saac uga hadlaan wararka dadka nabadiidka ah iyo waxyaabaha quseeya oo dhan, naftoodana khatar ayay u geliyeen. Wasiirkuna si fudud ayuu shaqada uga eryayaa, sida hadda xildhibaankii iga horreeyaba uu sheegay. Guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku eedeeyeen wasaaradda inay ku xadgudubtay xuquuqda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, oo si khayru sharciya looga diray dhowr xubnood oo ka mid a shaqaalaha. Midda kale, 25 June 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyaasha 24 saac ka hadlaya amniga dalka iyo nabadiidka in banaanka la dhigo. Waxaa kaloo wasaaradda lagu eedeeyey shaqaale dibadda jira oon shaqaynin inay mushaarkoodii qaataan, kuwa jooga oo shaqaynayana xuquuqdoodii laga joojiyo oo amar wasiirku uu bixiyey looga joojiyey. Intaba cadeymaheeda halkan aan ku haynaa, haddii loo baahdo, waa kanaa xeerka uu u cuskaday wasiirku inuu shaqaalaha xuquuqdooda looga joojiyo 2 bilood 3 bilood. Kan waa liiska, waxaan hayaa liis shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowr bilood aan mushaar la siin oo laga jaray. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan wasiirku inuu jawaab waafiya naga siiyo. Asalaamu calaykum. Marka ugu horreysa, ma jiro qof shaqaalaha oo intii aan anigu joogay shaqada laga eriyey, laakiin dad lagu eedeeyaa jira. Waad ogtihiinoo dalkeenna iyo dadkeennu muddo badan oo 30 sano ku dhow ku dhaqanka sharciga iyo shaqada taymkeeda ma u bisla, meelo badan ma bisla. Annagu shaqaalaha kale dowladda waa ka duwannahay. 24 hours ayay wasaaraddu shaqaysaa, oo mar kasta oo aad timaado 24 saac toddobaadka oo dhan, sanadka oo dhan, waxaad ugu imaanaysaa in ka badan 30 shaqaalaha ku jira. Haddaad timaado 3 habeenimo ayaad ugu imaanaysaa. Mas-uuliyad gaaraho weyn baa naga saaran in aanu adeegaanu bulshada u haynaa uu sida uu yahay u dhaco. Marka xeer waxaa jira, horta annaga cidna eedaysa ma jiro, guddi shaqaalaha rayidka oo na eedeeyey ma jiro. Eed baa 2 nin loo jeediyey, 2 qof oo shaqaala ayaa eed loo jeediyey gaarsiisan in la shaqada laga ruqseeyo. Waxaa loo gaarsiiyey barnaamij muhiim ah ayuu ka yahay program producer inuu soo saaro ay tahay. Wuu maqnaanayaa, telefoonkana wuu dansanaya. Marka markii caawa barnaamijkii la waayo oo lagu celiyo waxaan micno lahayn, oo habeen dambe haddana lagu celiyo, waa in qofkaasi wuxuu ku jiraa dembi shaquu ku jira. Xeerka shaqaaluhuna wuu ogolaanayaa, oo wuxuu ogolaanayaa qofkii gala dembi weyn in la eedayn karo. 2 qof baanu eedaynay kadib markii mid ka mid a xataa iska safray isagoo aan fasax lahayn, isagoo barnaamijku qoran, uu Uganda iska aaday oo hawl kale isaga baxay. Waa la eedeeyey, nidaam buu maray. Waxaan anigu samaynayo maaha, nidaam bay leeyihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waa inuu soo maro guddiga goob shaqo, agaasimihiisi inuu soo eedeeyo waay, guddiga goob shaqo uu maro waay, guddiga anshaxa oo agaasimayaasha iyo agaasimaha guud uu jeeriyo weeye, markaa kadibana uu gudbinaya. Negosheeshan baa laga galay, digniinkama dabaysaa la siiyey, shaqadoodii bay hayaan, si fiicanna way u hayaan. Markaa ma jiro qof la ruqseeyey iyo cidna eedaysay anna ka midna ma jiro. Laakiin 2 qof oo ilaa laga codsaday in shaqada laga eriyo haddaanay waxa ay ku qoran yihiin sida ay tahay u qabanaynin,
waa jirtay waana digniin baana la siiyey marka taasna halkaasaan kaga baxayaa